ra-iisul wasaara xukuumadda soomaaliya xamso cabdi barre ayaa tallaabo hore loo qaaday ku tilmaamay warmurtiyeedkii shirka wadatashiga ee u dhaxeeyey madaxda dowladda iyo madaxdii hore ee dalka xilalka ka soo qabtay xamse cabdibare ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay soo dhoweynayso tallaabooyinka wax ku-oolka ah ee shirka iyo guud ahaan kuwa ka imaanaya dadka soomaaliyeed si loogu biiriyo higsiga xukuumadda ee ku aadan amniga guud ee dalka doorashooyinka dibu-eegista dastuurka iyo ciribtirka kooxda al-shabaab waa sida uu shirkiisa jiraa-id ku yidri kulanku waxa uu bogaadiyey doodaha u adeegaya dhammaystirka dowlad dhiska soomaaliya ee soo socday wuxuuna sidoo kale dareen ka muujiyey ka maqnaanshaha puntland ee wadatashiga arrimaha masiiriga ah waxaana lagu baaqay in ay muhiim tahay ka qaybgalkeeda kulanka oo ku soo dhammaaday jawi aada u wanaagsan galabta ma ahan kii ugu dambeeyey waxaa jiri doona kulammo iyo wadatashayo kale oo kala duwan oo laga yeelan doono